in maxaan ku iraahdaa aad isku khilaafteen guusha dhaqaalihii kasoo xarooday bulsho soomaaliyeedna aad u hadalhayeen in labadiina aad kala tagteen, bal arrintaas maxaa ka jira? Beena la sheegaa in kala kacsi dartiis ala kacabsiga lagu tagaa, laba qofood guriga anagoo iskula nool aan sariirta anagoo saaran ayaan ka daawanaynaa kilibku noocaas oo kaleete, la yaabay nala noqonaysaa, dadka qaaraa na soo wacaayo, xataa familkeena xataa way gaartay. Marka ma aaminsan tahay inaad daanyar tahay marka xajiidaad caawinayso? Wallaahi horta daanyar waa qof binaadin iyo daanyar laysku wax laysku matala maahan. Daanyar waa daanyar, qofka binaadinka waa binaadinka. Ilaahay laba suuradoo ka kala abuuray, suuradda ugu quraxda baan binaadinka ka abuuray. Ma wanaagsana qof binaadin inaad horta daanyar lagu tilmaamo. Aadan, marka hore waxaa ku soo dhawaataa Bulsho Media Paris, adiga codkada kor u qaaday soo dhawo. Waan dhawahay Gulfaan, Bulsho Media Paris adiga iyo gruubka ku nool Paris dhammaantiin. Aadan maasan tahay. Aadan, waxaa tahay qof caan ka ah baraha bulshada, adiga iyo marwadaada qaaliga ah Amiri Qaali. Runtii dhinaca kalena waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed oo inta badan bulshadu aynu ku ogeyn dhanka fanka. Marka laga tago asxaabta kale ee media isticmaasha ay ku ogeyiin, bal Aadan, taariikhda fanka bal inooga sheekay, bal goormee fanka ku soo biirtay? Wallaahi fanka aniga macnaha igama ahan fanaanimo, igama ahan marmarka qaar markii xafladii waxaas la qabo oo maalmaha qaranka iyo jaaliyadaha markay xaflado leeyihiin, aan jeclahay inaan macnaha dadka aan farxad geliyo. Aan jeclahay 2014 ay igu dhalatay, mar walba macnaha sanadkii laba mar mar ayaan macnaha aan ka macsiyeystaaday calaa kula xal. Macnaha dad balwadeeda ma aha fanka? May toos balwadeedii umaysan noqon, juudi ma gelin, juudi haddaa gelin lahaa jaaba hawada gelin lahaa umaleynaa. Aad iyo aad. Aadan, sida la wada ogyahay aaladda TikTok oo si gaar caan ugu tahay adiga marwadaada, waxaa samaysay muuqaalo jaqlan jeeyo aad u qurux badan, dadka badan ay ka qosliya, iyadoo xataa muuqaaladaas yar kale oo ku socaan baxay qudhiisa oo idin jaalan jigreeyay, sidaan qiyaasayna garweyne la yidhaahdo. Bal aragtida ah gormeed ku soo dhalatay in muuqaalada jaalan jiga ah, maxaan ku iraahdaa ii sheeg aad samaysaan? Horta kowdii horeeto, midda oo jaalanjiga oo anig Amiiran kaaga hadlayaa, aan rabaa inaan macnaha taasa rabaa inaan ka hadlo. Horta jaalanjiga in aan sameyno macnaha wax ma ahan oo macnaha anaga nagu soo dhalatay, tartiib tartiib anagoo ku jirno leeba aragnay oo iska sameynayno. Dadkan macnaha oo wax faniga u ahayd, qaar baa si ugu falcelinayeen, qaar baa macnaha si xumaan ugu falcelinayeen, qaar baa si wanaagsan ugu falcelina, qaar baa og inay yihiin waxaan wax fani ah oo ummadda loogu qosolsiinayo. Anaga qabiil kama hadlinin, waxyaaba xun kama hadlinin, waxaan ahayn dad oo famil ah oo isqaba niinaagtiisa. Marka waxaan soo bilaabnay coronaviruskii, markaan aragnay in guriga lagu wada jiro, macnaha anaga laftarkeena dadka waxaan ahayn guriga ku jira kamid ahayn, in anagana dareemin stress iyo cariiri, macnaha maadaama guriga ku wada xareysannahay aniga iyo ummaddoo dhan, adduunka dhan guriga lagu wada xareysan yahay coronavirus dartiis. Sidaas darteeda ayay barnaamijkaas ayaan ku bilaawnay. Ka horna barnaamij calafdoona wadi jirnay asna sidoo kaleeto, taas meeshaasaan ugu baxayaa. Midda oo Xuseen oo waanila challenge kareeda dhihiisin, waxaa taasna inaan waxa rabaa wax kaa dhaho bulshadana aan ogeysiiyo, because dad baa Xuseen macnaha markuu soo naga soo falceliyo oo dhaho maxaa Aadan ku daba dhigi iyo Amiiri iyo dhahan, ma ahan qofka wixii anaga aad keenay ayuu sii miciinayay, fani uu ka sii dhigayay. Marka Xuseen dad saaxiibaan nahay oo xataa WhatsApp wax baan ka wada hadalnaa maasha allah, marna waxa waaye kulli Amiirina qaraawi yihiin xaaskiisii iyo asagaba. Wallahi dad isku dhawaalayaa waa asxaaba, waa nin iska qalbi wanaagsan, asna wixii uu sii miciyaa oo sa anaga ka dhigan si ka daran oo ka dhigaa ka qosol badan, waa nin macnaha oo maasha allah oo saameyn weyn laftarkiisa leh. Aad iyo aad. Isla arrimaha TikTok-ga rabaa inaan su'aalo kaa weydiiyo. Waxaan qiyaasaa bil amiga ka soo wareegtay markaad gasheen tartan aad u adag oo aad la gasheen dad Itoobiyaan ah, guul weyn aha gaarteen. Kilibida guusha Soomaalida aad ayay u hadalhayeen, Soomaalidana dhiiggooda ayaa kacay, maxaa yeelay Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka Itoobiyaan nacaybku oo aadku ula soo hanaqaadayeen. Guushaas waan soo laaban doonaa qaabkay ku dhacday, laakiin waxaa jirta su'aal kale oo ah in bulshada guushaas kadib ay aada u hadalhayeen adiga iyo marwadaada, inkastoo qudhida su'aashan aan weydiinay ay ka falcelisay
إن محام كل هذا أد سكوك لافتين جوش صدقالي كسو حراضي بلشو سوى ماليدني أدو هذا الهايين إن لبدينا أد كراتكتين برا أرنتاس محاك جرو والله كلي سومالي ده هو اسكت قناة كومنت كلي قليلا اسكت جرو قفا كومنت سيقل دن أقوراي قف كلا قطي سنة قف كلا اسكت ديب ويا وقر اسكت ديب قفا بوحو اسلي هي معناه ده نيو أما كلا كعستا و معناه فيلين كان برنامج أو معناه ده أما كأبورتا أو بروغراندا مركزي أصدرتت بين الشيغا ان كلا كعس درتيس الا كعبسيغا لو تيغا لو قفود غوري انو اسكول نول ان سريت سريت انو سارن ايا كداوانينا كل كنا عسو كليته ليابين انو نكونيسا دد قار انو سو عايو حتى فيميل كين حتى وي غارتي اني هويدي حتى اي ولالهي كلي والله وا ارين معناتي ادي اد او لوغا عرودو انو فيعنين كلي اني انك سو كلا كعسينه تها اسكو اوغاهي wax loo kal kacsada badan laakiin guurka iyo furinka macna ayaan magasho aan mid xigtan aan iyada wax qarsha isku dagaalno oo ilaah awrtan malahan aan isku jeewanahay aan ma sha Allah marka waa beeninaysa inaad kala tagteen waxa saxba kama jiraan ee kulli arintaas kala kacsi ee dadku kala kacsanay aad iyo aad marka anay haddana waxaan leeyahay caafisi masamax waxba uma haysto bal isla guusha aan dib ugu laabanay kulankaas waxa qiyaasay inuu waa kulankii ugu dawshada badnaay amba u dhaqaalaha ugu badan laga bixiyo TikTok intaan ogahay marka laga tago qiyaasaya kuwa kala qabilada oo dhigiina ee oo qabaailka lagu ciyaaro maxaa dareentan habeenkaas guusha aad ka gaartayna dhigiina Itoobiyaanka ahay wallahi horta guusha macnaha aniga kaliye magaran Soomaali oo dhana gaartay guul oo Soomaali soo hoysay ahayd saqiil kabiir ku ugu daawana hata oo macnaa waqti wada ku horay game adagoo ahay oo la wada sugaayay ari u yaraa 8000 adawnisi oo qafa daawnisi game ki ugu horeeyay oo waxaan ahaa oo ugu weyna oo Soomaalida ay ciyaarto kadib aniga hal game anaga horeeyay oo wax saas loo kala badin oo qabiil wax sidaas ah game keenay adiga iyo qabiilki wixii wuu tirtiray hadana dib u soo laabtay wallahi kulli game kaas game xamaasad leh oo ahaa oo Soomaalidu ku weyn qalbigooda isku keenay Soomaali dhan oo qabiil walba oo ku jira ayaa ka soo qayb gashay dadka giftiga diibaye macnaa dhiig biyo ma ahan Soomaalnimada naga badan marka gamekaas wallahi another game waa kaas oo kale ta ma wala ciyaaray magalaashanba aad iyo aad gamekaas wuxuu ahaa geed xamaasada Soomaalida aad u kiciyay aniga kalebeeda calanka Soomaaliya aad gabadha dhabarkeeda ku heesayaan Facebook-ida ku arkay Soomaalidu ka mid tahay qadiidaha noocaas oo kale ta inay isku caawiyaan si guud sidaad ogtahay TikTok waxa ku jira dhalinyaro kale oo qaab qaldan u adeegsado oo hanaanka qabaliga giftiga ku helo dadkaas mararka qaar soo saameen ku meelanaysa bulshada qasatan waxa laga yaabaa dadka inta badan ciyaaraya inay qurbaha ku nool yihiin ka wacyi gelin ahaan adiga iyo amiir maadaama aad tiin dad codkooda meel dheer gaarayo aragtida qabiilka inaad ka wacyi gelisaan madin qorshaysanayd والله برادا عرفت ان جيم قبيلك اي وعي جلين وحانا جيم قبيلك انا وحكا دهو جيم قبيلك هرتا دادك عيارة او قبيلك كو عيارة هرتا واداد معناها لابدقفو قبيلك كو عيارة ولابدقفو اسوك و اصحابه سيدا داني ريجي واسم نغانو كليتو واح سوماليا نهي غارهان لابدقبيلك اكسوك لجينا اديات واني اديو اربوشات بلاوني او bulshadii qabiilka ka soo jeeday beeshira keenaya taada keenaysa labadeena dhileeno labadeena nacfiyeeno hadoon saaxiibannahay wax sirana waa kumint ku dhigliyalka iyo dadka kaleeto ayaa been ee programda laga dhaadhicinaya anigu ilmu wanaagsano problem kaasna waxa macnaha oo damin kara waxa waa dadka giftiga oo dhiba oo qabiiladaas ka soo jeedo oo ayaga laftirkooda ku taageeraya haduu run sheegay qofka ma qabiilkiisu TikTok ka difaacaya meesha ma qoraya la isku haystaa ma la isdilayaa ma waa game la ciyaarayo oo qof jeebkiisa giftiga uu kasoo baxayo macnaha mu maleena qabiilku wax oo inay macnaa ma nahnu muso kordhinaysa waxna ma kana qosinaysa kulli labadaas qafood un baa ka dhigaysanay aad iyo aad waxaan rajaynayaa inay Soomaalida ay ka wayntoobaan qaab kale oo badanaa jirto laga bariseeyo adoo ala das TikTok
gabagabadii wareysigan kooban ayaan ku jirnay aadan dadka inta badan waayahan waxaa soo baxay sidaad u ogtahay nin aad maxaan kula dadka kaga hadlo kilibaan goor dhaweed daawaday inta wareysigan soo gelin igu dhaliyay adigoo marwadaada kule waa muuqaalad horan jeclahay oo sanada ka hor ahay adigoo marwadaada caawinaysa ee ku dhaysa raalliya ayaa tahay nin waxaa soo baxa la yidhahda xaliya oo diidanba dumarka siyaabo kala duwanba in loo caawiyo adigana dadkii kaleydi lasoo qaato kamid ah farta lagu gudaayay inaad tahay waxaa ugu jira daanyeer marka maaminsantaada inaad daanyeer tahay marka xajiidaada caawinayso wallaahi horta daanyeer qof binaadin iyo daanyeer laiskuma tala maahan daanyeer waa daanyeer qofka binaadinka waa binaadinka ilaahay laba suuradoo ka kala abuuray suuradda ugu quraxda baan binaadin ka abuuray ma wanaagsana qof binaadin inaad horta daanyeer lagu tilmaamo wax ila fiican ma ahan midda kaleet haddaan usoo noqdo oo dumarka la caawinayo ninka naagtiis inuu caawiyo wax barbaleema ku jaban ma lahan wuu caawin karaa midda xigta kaleeto dumar weyna dhashay waynala dhalatay waynoo dhaxday macnaha caawintu wax weyn ma ahan oo lais caawiyo intaas oo dhan ee dumar macnaha oo macnaha dee ee naga dadin waa dhaliinka dhalashada iyo inay noo dhexdo marka anagu macnaha dee caawin keliya macnaa du haddaan ragnaa in aa caawino mooyaane wax kaleeto oo aan la imaano adduunka ma lahan ayaga laakiinse intaas meelood ayay u dhexeeyaan marka xaquuq weyn inagu leeyihiin waa inaan macnaha dee aan waxaad ka mid tahay sida hadda hadalkaada oo fahmay dumarka sidoodaba waa sax waynala dhasheen waa u dhaxnay waynan dhalaneen marka in la caawiyo waa qabtaa waxaas wax ku jaban ma lahan ninna naag haddii oo la sheekeysanayo oo macnaha dee amba ay wada sheekeysanayaan wilihiyeeda macnaha dee amba casho geyn jiray amba hadday wax u baahan tahay shoobin uu siin jiray haddii awoodo hadduu ka jabroon yahay waxaa jirta taa ragga laftirkooda kuwa waxaa jira laftirkooda oo la caawiyo dumar ay caawiyaana jiro mafahanti amba ha isqabaano amba sheekaha ka dhexeyso mafahanti rag oo dhan maaha inay wax wada haystaan maaha dumarka laftirkooda qaada wax ilaahay siiyey mafahan dad qadeeyey mafahanti ayaga laftirkooda oo ragga caawiyay qaarkood oo wax siiyo amba been ha u sheego ama runa ha u sheego marka ma ahan ragga keliya inay wax bixiyaan maaha boqolkii boqol haddana waa laisku ogyahay anaga laftirkeena kusoo koranay maamooyinkaa shaqey jiray badanaa dee waa ogeyd waddan waxaa kusoo koranay oo dagaal ka jiro boqolkii boqol dumaraa shaqeyn jiray dumarana soo koriyey oo inuu tegi jiray suuqa soo adeegi jiray oona soo shaqeyn jiray marka waxaan leeyahay ninkaas barnaamijkiisa ani waxa waaye kulusan dha gabagabadii aan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo maadaama aad tahay qof celebrity ee caanka ah aladaha kala duwan ee mediaha ah dhalinyarada soomaaliyeed xanaanka kala duwan aan anshax ahayn ku dhaqmaayo haddii ahaa lahayd nidaam qabiil inay ku shaqeystaan haddii ahaa lahayd inay nidaam maxaan ku dhahay ii sheeg aan habooneyn ay la falgalaan maxaad ugu baaqaysaa maxaana leedahay ii sheeg dhalinyarada weli doonaya inay propaganda aan jirin inay kaga macaashaan ciwaano aan loo baahnayn si walbana qof walba markuu caan noqdo oo darajadaada kale gaara oo marwo kaloo caan uu qabo waa dabiici inay dhashaan ciwaano ku aadan in adiga iyo marwada a kala tagtan si guud bulshada soomaalida qaasan dhalinyarada media isticmaala maxaa ku baaqaysaa wallahi waxaan dhihi lahaa ani kuleeyay beenta layska dhaaf horto adoo wax run eh wax ku heli kara wax been inaad sheegtid ma kuu fiican haddaad runta sheegtid laftirkeeda aa laga yaabaaba inaad macnaha dee aada horumar ku gaartid waxaa laga yaabaa adigoo been sheegtay inaad horumar ku gaarinaa laga yaabaa aada amaadsan tahay kaasi wuxuu ahaa aadan fani amba aadan sidaad u taqaanaan oo ka mid a dadka ugu caansan tiktok oo wareysi kooban siinayo jurnaalka caanka ee bulsha media baris waqtigeeda qaaliga aadan waa kaga mahadnaqeynaa assalaamu calaykum waraxmatullah